iyadoo 2 maalin ka hor beelo walaala u dagaal ku dhex maray deegaanka Kocaan Dhaale ee degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn ayaa maanta xaaladda deegaanadaas ay degan tahay kadib markay gaadheen wafud balaaran ka kala socota magaalada Buuhoole iyo deegaanada ku xeeran. Wafudan ayaa ugu baaqday beelaha walaalaha ee shaqeeqada halka ku dhex martay inay joojiyaan dagaalka. Waa kuwan qaar ka mid ah siimada dhaqanka ee magaalada Buuhoole. Summa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaan mahad celinayna. Waxaan soo gaadhnay annagoo ah wafdi ballaaran oo ka soo kaxintay deegaanka Woodwood. Waxaan soo gaadhnay degmada Hurufadhi oo ay ku dagaalameen beelo walaal ah oo ehel ah oo ka watisan gobolka Cayn ee degmada Buuhoole ayaa halkan ku dagaalamay shalayto. Waxaan u direynaa baaq nabadeed meel kasta oo ay labada beelood walaalaha joogaan iyo dhan inay xabadda joojiyaan, inay dhibka inta iga ekeeyaan. Waxaan kaloo baaq u direynaa dhammaan dadka ay khusayso, dhammaan waxgaradka deegaanada SSC, dhammaan waxgaradka gobolka Cayn in ay ka qayb qaataan nabadda. Waxaan sidoo kale baaq u direynaa dhammaan qurba joogta labada beelood halkaa ku dagaalamay, Ilaahay inuu uga baqaan, inay qurba joogta aysan dab ku shidin, in ay nabadda taageeraan. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday magaalada la yiraahdo Go'an Dhaale. Idna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Ilaahay naxariis jannada ka waraabiyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii oo innaka ahna Ilaahay dhammaantiin cawil iyo badal khayr qaba inaga siiyo. Runtii waa ka xunnahay geelidaas iyo shaqaaqadaas soo noqnoqotay labada beelood ee ay dhex martay shaqaaqadaasina. Waxaan ka codsanaynaa inay u dhego nuglaadaan dadka dhexdhexaada ah ee ku soo qulqulaya deegaamadaas ee ka naxay dhibaatada dhexdooda ka dhacday ee soo noqnoqotay inay u dhego nuglaadaan oo nabadda isku garab taagaan baan ugu baaqaynaa. Runtii sida waxu dhaceen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naxariistiisa iyo fadligiisa ay ummadda ku badbaaday. Labadii duhurnimaad dagaal ka qarxay labada goobood Hurufadhi iyo Go'an Dhaale. Ciishihii iyo maqribka dhexdoodii dagaalkaasi waa soconayay, iskii buu isu taagay. Anigu waxaan ka mid ahaa anigoo Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahabli ah odayaasha ku sugnaa goobta dagaalku ka dhacay. Waa xakamayn kari weynay, waxba markii aanu ka qaban kari weynay, lafaha ayagaanu meel iskala fadhiisanay. Dadka ergooyinka ah ee masaalixda khayrka u tartami jirayna waxaan leenahay ka soo qaybgala, weli ergooyin miisaanlihii ma soo gaadhin goobtii oo maalintii labaad ah. Waxaan u tacsiyeynayaa wixii ku dhintay labada magaaladaas Go'an Dhaale, dadkii ku dhintay Ilaahay naxariista jannaha ku siiyo, kuwa ku dhaawacna Ilaahay ha u booyadhayo. Insha allahu Ilaahay idinkii wax qoran bay ahay, qadar Ilaahay bay dhacday. Dagaalka ka dhacay labada magaalo Hurufadhi iyo Go'an Dhaale aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddaan nahay dad odayaashii iyo waxgaradkii deegaanka gobolka Cayn, aad baan uga xunnay. Waa ka xumaanay dhibaatadaas soo noqnoqotay labada reerna. Waxaan ka codsanaynaa fariimahaan u geynay qolo walba meesh baan u calaamadeynay ciidamada inay geyso, inay naga aqbalaan ergada dhexdhexaadka iyo guddiyada ka shaqeynaya nabadda ee ehelka inay maqlaan oo u dhaga fudlaadaan baan rajaynayna insha allah bilahi kariim. Baaq u jeedinaynaa oo u dirayna labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalkoodu uu soo noqnoqday. Haddii aanu nahay odayaasha caymeed ee ku ergada ahaa ee ku dhex jiray iyo dhammaanba ciddii waxgarada ee Caynaba, waxaan ugu diraynaa in ay u dhega nuglaadaan nabadda. Oo Maxamed Cabdi, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Buuhoole ee xarunta gobolka Cayn.